dowladda amerikanka si gaar ah xogayaha arimaha dibadda ee amerikanka Anthony Blinken ayaa fariin muhiim ah u soo diray guud ahaan dowladda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliland waxaana si toos ah xogayaha arimaha dibadda ee amerikanku oo hambalyo hor dhac u siiyay Soomaaliland iyo sidoo kale aqoonsigeeda isagoo sheegay in amerikanku ay si toos ah ula macaamili doonaan dowladda Soomaaliland aqoonsiga rasmiga ah ee dhawaan lagu dhawaaqayna Mareykanka uu soo dhaweyn doono dambaal gaar ah oo xogayaha arimaha dibadda ee waddanka Mareykanka uu u soo diray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa si toos ah loola wadaagay xubno muhiim ah oo ka tirsan golaha wasiirada ugu muhiimsan iyo sidoo kale xubno ka tirsan saraakiisha ciidamada talaabada dambaalkan loola wadaagay xubnahan ayaa waxay tahay in si toos ah ay farxadda u helaan isla markaana ay u laba jibaaraan dhammaan shaqooyinka kala duwan ee ay Soomaaliland u hayaan iyaga oo rumaysan in dowladda Mareykanku ay muddo dhow ku dhawaaqi doonto aqoonsiga Soomaaliland dhinacyada kala duwan ee gacansaarka lala Mareykanka ayaa waxay si dhaba isha ugu hayaan Soomaaliland oo la sheegay inay tahay mandiqad ka iftiimaysa kala duwan geeska Afrika Soomaaliland dhowr waxyaabood oo muhiim ah ayay kaga duwan tahay wadamada kale ee geeska Afrika wadamo ay Soomaaliya iyo Itoobiya ka mid yihiin waxay kaga fiican tahay dhanka ammaanka iyo horumarka taasoo ka dhigaysa in si toos ah ay u muuqato Soomaaliland inay u sameynayso horumar dhanka ammaanka ayna tahay wadan la isku halleyn karo marka la fiirinayo dhinacyo Djibouti iyo Uganda ay ka mid tahay waxay kaga horreysaa arrimaha la xiriira dhanka dimuqraadiyadda doorashooyinka axsaabta siyaasadda iyo sidoo kale marka la fiiriyo xurriyadul qowlka taasoo ka dhigaysa in si weyn arrinta xurriyadul qowlku ay u tahay mid ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee Soomaaliland ay ku dhisan tahay Mareykanka ayaana fariintan gaarka ah ee uu soo diray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku laray waxyaabaha muhiimka ah ee Soomaaliland ay hadda ku doorteen wuxuuna sheegay in Soomaaliland ay samaysay horumar ballaaran oo aysan samayn qaar ka mid ah wadamada muddaba ictiraafka iyo aqoonsiga dunida haystay ee geeska Afrika waxay hadda Soomaaliland qayb muhiim ka tahay isla markaana ay go'aaminaysaa dhaqdhaqaaqa ganacsi ee geeska Afrika iyadoo si dhab ah ay marba marka ka dambeysa uga baaraan degayaan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan marka laga hadlayo dhankaas iyo Mareykanku waxay u muuqdaan in si toos ah ay u aqbaleen Soomaaliland iyo horumarka ay ka sameysay dhanka dimuqraadiyadda Soomaaliland ayaa Mareykanku sidoo kale uu ku amaanay sida ay ula dhaqanto shacabkeeda gobollada awdal iyo sool iyadoo Mareykanku uu sheegay in dhibaatooyinkii sool ka dhacay ciidamada Soomaaliland ay si weyn isku xakameeyeen isla markaana ay diidanayeen in shacabka gobolka sool ay dhibaateeyaan oo barakiciyaan taas oo ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay hadda diiradda saarayaan marka la fiiriyo dhankaas iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si weyn ayuu ugu farxay dhambaalkan goonida ah isla markaana ah dhambaalka macnaha gaarka ah ee xambaarsan ee dowladda Mareykanku ay sida tooska ugu soo jeedisay dhankaas iyo marka la fiiriyo dhinacyada kala duwan ee Soomaaliland tan ayaana bannaanka soo dhigaysa qorshayaasha tillaabooyinka iyo arrimaha gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya dhinacyada kala duwan ee ay tahay in marba marka ka dambeysa ay ka jawaabaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi marka la fiiriyo waxyaabaha kale ee warqadan loogu soo amaanay ayaa waxaa ka mid ah arrimaha dimuqraadiyadda doorashooyinka iyo xisaabta badan waxa Mareykanku uu ku amaanay Soomaaliland inay ka dimuqraadiyad wanaagsan tahay wadamada kale ee ka agdhow waxaa sidoo kale la sheegay in lama huraan ay tahay in doorashooyinka sidii loo qaban jiray ee qof iyo codka ahayd ee nabadgelyada ahayd loo qabto sidoo kale waxa la sheegay Soomaaliland inay tahay goobta ugu muhiimsan ee axsaab siyaasadeed ay ka jiraan ay doodaan fagaarayaasha isku dhaleeceeyaan kulamada ka wada qayb galaan isla markaana ay dhaliilo kala duwan hawada isku mariyaan dhibaato dagaal iyo sidoo kale dhaawacna hadalladoodu aysan geysan
تاسو كميدا وحيبها سيدا وين لوغو أمانا يوحدا دولد سوماليلا سوماليلان ايا وحي سيدو كلا أموقتا إن هور مربالاران أي كساميريسو لنا عيادة كلا دوان اي هور تبين تأولا يسيدو كلا قرشياش أي تهي إن مربو مركا كدن بيسان لنا عيادة أي سيدا توسكا هور مركا أغا سميا يدو تاني أي برنان كسو لغيسو أغود دولين نمد سوماليلان مرايكانكو وحاو شاقي إني هيان حوكتا أقوسيغ سوماليلان أو سيدك دغا أدعي دونتا نمبال همبالي أح بلسان هين كي رسميغا ها أيا وزارد أريمه ديبد أي صودرتي مركا سيدا توسك أهلو قونا واقو أقوسيغ سوماليلان نمبال كي رسميغا أي همبالي داح وحا صودري دونا مدحوينها ودن كا مرايكان كا جو بايدن وحنا لفلي ياه إن ورقدن لصودري انتا أوسن جو بايدن حفيسك أوسن بني وحين أموقتا حتى مريكان كو قدهودو إن حزبيغا ديمقراطيغا يسيدو كلا حزبيغا جمهوريغا أي سوويين أغولو لبايا عدا أقون سنعي سوماري لان دونالد ترامب مشرح مدحوين إي حزبيغا جمهوريغا أي ودن كمريكان كا أي وحا أوسيطوسا أغولو واقي إن أي أقون سن دونان سوماري لان مركا حفيز كي سيغا إي حزبيغي سو أي مادا بل سي حدا حزبيغا ديمقراطيغا أي أموقتا إنو كهر مريو حزبيغا جمهوريغا way doonayaan xitaa hadii jamhuuriga uu soo laabto in iyagu ay sheegtaan libinta aqoonsiga Soomaaliland kuna walaalayaan maadaama dad badan oo reer Soomaaliland ay ku sugan yihiin gudaha Mareykanka isla markaana ay si dhab ah ugu ololeynayaan in ay soo baxaan cidii iyaga dantooda ka shaqeynaysa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa ay u muuqataa dhammaan tallaabooyinkii iyo sidoo kale go'aannadii kala duwanaa ee sanadkan la qaatay inay noqdeen kuwo miro dhala isla markaana xaaladu ay marayso in aqalkii cadaa uu markan si dhab ah ugu soo hambalyeeyo shacabka iyo sidoo kale madaxda Soomaaliland iyagoo ka hormaraya wadamada kale si xiriirka Soomaaliland ay ula leeyihiin uu noqdo mid aad u wanaagsan Blinken waxa warqadiisa uu ku soo xiray intani ay ka dhigan tahay Soomaaliland iyo Mareykanku inay yihiin saaxiibad dhab ah waxana Mareykanku uu si dhab ah markan u sheeganaya in Soomaaliland oo wari aqoonsiga aan helin ay iyagu bilaabeen hambalyada raalina ay ka yihiin isla markaana ay soo dhaweynayaan arrintan markala ay fursad u tahay Soomaaliland inay hesho wadankii ugu tunka weynaa xilligan dunida waxana markii hore ay haysteen wadanka ugu tunka weyn geeska Afrika iyo guud ahaan ba Afrika Ethiopia Soomaaliland ayaa sidoo kale garab ka helaysa wadanka dhanka ganacsiga ugu tunka weyn bariga dhexe ee Imaaraadka Carabta iyadoo sidoo kale garab ka helaysa wadanka ugu tunka weyn wadamada kala duwan ee Yurub ee Ingiriiska in markana Mareykanku uu si toos ah Soomaaliland ugu soo hambalyeeyo waxay ka dhigan tahay fursad muhiim ah iyo sidoo kale tallaabo horey loo qaaday oo ay sameeyayso xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhuuxa wararka amuraha uu idinkugu talagalayna waa intaasi amaana Allah.